maanta waxaan ka hadlaynaa greenhouse system oo ah beeraha casriga. Sababaha greenhouse aan u doornay waxaa ka mid ah inaan isku dheelitirno temperature-ka, waraabka iyo cudurrada. Maanta waxaan xoogga saaraynaa yaanyada. Yaanyada markaad beeraysid waxaa u baahan tahay abuur tayo leh, waxaa u baahan tahay media oo laga sameeyey qumbe la khamiiriyey oo la shiiday oo lagu daray digada si nafaqo aad uga hesho. Sidoo kale waxaa u baahan tahay geedka lagu xanaaneeyo ama nursery-ga iyo biyo. Halkii god waxaa gelinaysaa hal seed, saasaa meesha ugu beeraysaa. Meeshan waxay xanaaneynaysaa dalagii inuu meeshii si wanaagsan ugu koro. Waxaan beeranay abuur la yidhaahdo Ana F1 oo abuur wax soo saarkiisu uu aad u badan yahay. Markii aad intaas samaysid oo nursery-ga ku diyaarisid, waxaad biyo siinaysaa subaxdii hore markii 12 saac, sidoo kale waxaad biyo siinaysaa galabkii adoo ku waraabinaya jelmadda muddo 23 maalmood ama 25 maalmood ah. Intaa kadib waxaa ka soo saaraysaa meesha ay ku xanaaneynaysay oo aan hadda ku sameynay nurseriga, waxaa geynaysaa beerta. Waxaan ku sameynaynaa transplanting oo abqaalidii aan sameynaynaa muddo 25 bil kadib. Markaa beerta ku soo wareejisid technology cusub oo qaybta waraabka, waxaan sameynaa drip irrigation oo ah in geed walba si siman uu u helo biyaha. Marka tubadan meesha dhex qaadayso waxay geed walba gaarsiin doontaa biyaha iyadoo ka imaanayso haanta. Markii beerta aad keentid geedkii, drip irrigation-kaagi uu samaysan yahay ama waraabkaagii, waxaa sameynaysaa waraab oo daily ah, maalin walba, subaxiina 30 daqiiqo, galabkiina 30 daqiiqo. Oo fuusto waxaad dhiganaysaa oo 1 liter ah, 500 subaxii ku shubaysaa, 500 waxaa ku shubaysaa galabkii. 45 bari kadib geedkii wuxuu gaarayaa heer uu xoogaysto. Waxaa sameynaysaa caleemo waxa u baahanahay in laga jaro oo caleemaha qalalan, sidoo kale xarig in lagu xiro oo teknolojiyad cusub loo adeegsado. Xarigga marka waxaa yaanyadii beerta caadi lagu beeraya iyo yaanyadan isku mid maaha, tan way dheeraanaysaa. In marka xarigga lagu xiro ayuu u baahanahay 45 bari kadib, wuxuuna keenayaa ubaxa, ubaxana in la ilaaliyo. Geedka marka uu keeno ubaxa oo la gaaro heerka ubaxa muddo 45 maalin kadib lagu sameeyo staking oo lagu xiro xarigga, wuxuu maalintaas bilaabayaa inuu mirihii keeno oo mirihii dhalo. Waxaa la gurayaa maalinta 8-aad, 3 bil ay ka dhimantaa 10 bari ilaa muddo 6 bilood ah waxaa la gurayaa yaanyada beerta ku taallo. Marka qaabkaas u shaqeeyaa greenhouse technology-ga, waana qalab wax weyn ku soo kordhiya wax soo saarka dalka. Geed walbo beerta ka mid a waxaa laga filinayaa inuu soo saaro 10 ilaa 15 kilogram oo yaanya. Waxaan loo fiirinayaa abuurkaaga.